بسم الله الرحمن الرحيم macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate walaalayaal soo dhawaada qalbi furan ku soo dhawaada gacmo furan ku soo dhawaada adeeg hufan oo idin raali geliya haddaba walaalayaal sidaad nooga barateenba waxaa maanta mar kale idin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee ku soo dhawaada daawasho wacan ka faa'iideysi wacan waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allah taala hadda walaalayaal waxaa iib ah boos banaan waxba kama dhisna oo maasha Allah meel fiican oo istiraatiiji ah ku yaala walaalayaal booska waa kana waa meeshan banaan ee dhagxaanta laga jajabiyay guri hore ayaa ku dhisnaa hadda waa uu banaan yahay raadka ka muuqda ayaa ka dareemi kartaa hadda walaalayaal haddii aan ka hadlo booskani banaan meesha uu ku yaalo waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho gaar ahaan waxa uu uga sii yaalaa degmada Hodan waxay ka mid tahay degmooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho kamid ah degmooyinkii hore ee magaalada sanadan dambana waxa ay sameysay horumar xagga dhismaha ah iyo ganacsiga ah degmadan waxa ay qayb ka gashaa ama ay ugu dhowdahay suuqa Bakaaraha lambar 4 Banaadir ilaa X-Control Afgooye marka waa degmo weyn xaafado badan oo waaweyn ay ku yaalaan ganacsiyo kala duwan leh haddii aan ka hadalno xaafadda oo degmada Hodan uga sii yaalo booskani waxa uu ku yaalaa xaafadda loo yaqaan Sheikh Ali Suufi marka ka soo leexatid isgoyska Casa Balaro ama Sheikh Ali Suufi oo dhanka Sheikh Ali Suufi masaajidka aad soo aadid waxa u leexanaysaa dhankaaga midig laamiga uma dheera waxa uu ka yahay booska afaraad hadda marka aad leeyahay waxa ku yaala meel istiraatiiji ah waad arki kartaan ama waad dareemi kartaan ayaa filayaa guri laamiga booska afaraad u jiro degmada Hodan ku yaalo laamiga Sheikh Ali Suufi inuu meel istiraatiiji yahay lacagtii la geliyo ay faa'iido keeni karto mustaqbal leh xaafadii hore ah isla markaasina haddana weli si fiican ay sii kobcdo la rajeynayo sidoo kale waxa uu gurigaani ka yahay booska toddobaad laamiga wadnaha sida aan soo sheegnay isgoyska ayaa ka soo leexanay isgoyska soo leexato oo dhanka booska u leexatid oo saaran tahay laamiga Sheikh Ali Suufi waxa uu ka yahay afaraad laamiga kale ee wadnaha xagiisa haddii aad ka soo gashidna waxa uu ka yahay booska toddobaad soo dhawaada walaalayaal ka faa'iideysta fursadani laamigani waa kana waa laamigii Sheikh Ali Suufi meeshaas waliba derbiga Sheikh Ali Suufi waaye dhinacaana waa laamigii kale ee wadnaha waa meesha hadda gaarida ay marayaan guriga labada laami waa ama booska labada laami way u muuqdaan haddii aan ka hadlo cabirka oo booskani ku fadhiyo hadda walaalayaal cabirka booskani waa 30 lagu dhuftay 15 waa taranta barkuundisho hadii aftalyaani lagu sheego ama sida dadka hore ama qaarkii haddaba ay u yaqaanaan iska macquul ah oo weyn laba guri xataa waa laga dhigi karaa maxaa yeelay booskani dhinacan wuxuu u yahay 30 mitir dhinacan wuxuu u yahay 15 mitir waxa laga dhigi karaa laba qayb oo 15 mitir afarta dhinac qaybtii ay ka tahay cabirka waa kaasa haddii aan ka hadalno dhanka dokumentiga oo ah meesha ugu muhiimsan ee dhulka laga fiiriyo ama guryahaba waxa uu gurigani leeyahay dokumenti nadiif ah dokumentigii Maxamed Siyaad Barre ah dokumentiyadii hore wax isqabsi ma laha waa dokumenti aad isku hadlayn kartid nootaayo aad lamida aad jeceshahay ayuu kaaga wareegayaa haddii aan ka hadlo meesha uu jeedo ama dhanka uu jeedo waa galbeed ujeed
marka soo dhawaada walaalayaal ka faa'iideysta fursadan qaaliga ah aan u guda galo xagga qiimaha. haddaba walaalayaal waxaa booskaani weyn lagu iibinayaa 360,000 oo doolarka Mareykanka ah kaliya. runtii qiimaha waa macquul, dadka qaarkiisna waxaa laga yaabaa inuu ku badan yahay, laakiin qiimaha mar walba waxaa loo fiiriyaa xaafadaasi waxa la gado, sidoo kale cabirka oo ah muhiim. markaa qiimaha fiirinaysid, gurigaani ma aha tareedishe, ma aha doodishe, waa tarante barkuundisho, waa almost 2 boos haddana ku yaalo soona bakaaraha magaalada centerkeedii ah, suuqi ugu weynaa u dhow. marka waxaa dhihi karnaa waa qiimo macquul ah. gurigaani haddii aan ka hadlo waxa uu kaa anfaci karo, ama meeshaani guriga ka dhista uu kaa anfacayo, meeshaani waxaa ka dhisi kartaa apartmentisyo soona ujeedaan dabaqyada ka dhisan. haddaba guri dabaqa ayaa ku dhegan, waa xaafad ay ku badan yihiin xarumaha oo hay-adaha kale, jaamacadaha, shirkado ganacsi. marka guriga ka dhisto apartment hadaa ka dhisto, deegaan horaa laga degayaa, deegaankiisa waa u fiicnaanaya insha Allah. ama waxaa laga yaabaa in hay-ad ama iskuul ama jaamacad ay kaa kiraysato laamiga si ugu dhow yahay. waa aragtaan waxaa ku dhow ama meesha hadda ku yaallaba akademiyadda loo yaqaano akademiya yemaniya ama akademiyadda Yemen. waa meel wax lagu barto oo iskuul camal ah. sidoo kale waa meel mustaqbal leh, maxaa yeelay suuqa bakaaraha ama ganacsiyada waxaa laga yaabaa inaysan kasii bataan, isla markaasina gurigaaga wax kugu kordhaan. marka ma laga baqayo inuu gurigaani qiimo dhimis ama hoos u dhac uu sameeyo, inuu kor aado ayay u badan tahay. waad kiraysan kartaa, haddii kale waad degi kartaa. siyaabaha uu ku anfacayo lama soo koobi karo. waxaa ku dhow hotel la dhaho hotel siyaaxi oo ah hotel weyn. sidoo kale adigana hotel inaad ka dhigato jaanis ah ayaa kuu furan. soo dhawaada. haddaa mar labaad si kooban u dul maro xogta booskaani walaalayaal, waxaa iibah booskaani bannaan, qiimihiisa waa 360,000, cabirka waa 30 lagu dhufto 15. waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, degmada Hodan, xaafadda Sheekh Cali Suufi. laamiga Sheekh Cali Suufi waxaa ka xigta 4 boos, kan wadnahana waxaa ka xigta 7 boos. soo dhawaada walaalayaal. ugu dambeyn waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha aad ku xiran tihiin shirkadda Dallas Real Estate. waxaa idinka codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambalaalkan aad furataan, idinkoo mahadsan si aad ula socotaan waxyaabaha aan mustaqbalka soo gelino. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.